مدارك الدياردوه كهادان اي مقالدا مقدشو ايا حدنا اللبادي مال موضي وقودن بيسي هالكا وصيحب ساميلي وشاقين ايي عقال انترناشنال اوكويا لما قالده هرقيسة اي عاصمة دا سومالي لان هادبا محايت هاي سببتا ووحر ماي قرون كالدياردوه اي اهدال عده هالكيسي ايي كودن بيسي ديريرتي دين عحوده اي سومالي اي سومالي لان ودحيسي warbixintee nanna ayaynu ku soo koobayna wararkii ugu dambeeyay 10kii bishii 2aad ee 2024 ayay Soomaaliland si rasmi ah ula wareegtay maamulka hawadeed intaas ka dibna maamulka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay talaabooyin wax iska caabin ah oo aan meel dheer sii gaarin isku haysashada hawada iyo hagista diyaaradaha ah ee la siinayo wararka khaldan ayaa keentayse caqabado waaweyn oo soo wajahay hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo ay diyaaraduhu badiba uga leexdaan dhinaca Soomaaliya ayaa talaabada Soomaaliland qaaday ku noqotay si aanay filay maadaama ay filayeen madaarada Soomaaliland inaanay awood u lahayn ay ku maamulaan hawadooda tanina waxa keenay muddo dheer oo ay Soomaaliland u samraysay Soomaaliya inay fuliso qodobadii lagu heshiiyay ee dhinaca hawada iyo hagista diyaaradaha quseeyay balse markii ay sheekadu faraha ka baxday waxa ay galaafatay nafa badan oo Soomaaliland ka soo jeeday iyadoo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday beegsi dadka reer Soomaaliland ee hawada aqoonta u leh iyo arrimaha duulista kuwaasi oo u badnaa hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu horreeyay oo dafiraad iyo isugu jiray waraaqo hoosta looga diraayo beesha caalamka iyo diyaaradaha maalmihii ku xigay oo Soomaaliya ay ku hanjabeysay in ay u wareegayso khad aanay Soomaaliland aqoon u lahayn amase maamuli karin waxa ku xigay fashilkii ugu weynaa oo ay martigelisay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo kaasi oo ahaa markii ay isku hageen laba diyaaradood oo caalamiya si weyna caalamka looga yaqaan kuwaasi oo kala ahaa diyaaradda Ethiopian Airways iyo Qatar Airways oo ku safrayay hawada Soomaaliland sidoo oo kalena madaarada Soomaaliland laga siiyay informationkii ay u baahnaayeen hase yeeshee madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo khalkhal gelinaya ayaa siiyay xog khaldan oo labadan diyaaradood sababay inay isku dhici gaaraan wasaaradda duulista iyo hawada ee magaalada Muqdisho iyo hay'adda duulimaadyada ayaana dhacdadaasi dafiray hase yeeshee waxa ay dibadda u soo baxday markii warbaahinta waaweyn ee caalamku ay soo bandhigeen sidoo kalena diyaaradaha shirkadihii lahaa ay ka hadleen sheegeen halista ay wajaheen fashilkan weyn ayaa noqday mid joojiyay tallaabooyinkii aan hubsiimada lahayn ee ay Soomaaliya qaadaysay iyo wax iska caabintii dhinaca hawada ee ay warka khaldan ku siinayeen diyaaradaha Soomaaliland dulmaraya mar kale ayay wajigabax kale la kulantay hay'adda duulimaadyada ee waddanka Soomaaliya taasi oo sheegtay inay u guurayso qalabka satellite-ka oo aanay Soomaaliland awood u lahayn inay maamusho hawadeeda balse maba jiraan dhinaca Soomaaliya cid aqoon u leh marka laga reebo dadkii reer Soomaaliland ee ka shaqeynaya hay'adda duulimaadyada kuwaasi oo 6 qof ee ugu aqoonta badnaa midna la dilay 5 kalena loo xiray iyadoo ujeedku ahayd sidii looga saari lahaa dadka reer Soomaaliland hay'adda duulimaadyada ee waddanka Soomaaliya talaabada tani oo wax iska caabinta dhinaca hawada ee ay magaalada Muqdisho waday qayb ka ahayd ayaa waxa uu ku keenay fashilkii ugu weynaa kaasi oo ka mid ah qodobada Soomaaliland ay ku guuleysatay sababaha uu xidhmay aadan cadde ayaa waxa qayb ka ah diyaaradihii adeegsan jiray oo yaraaday iyo lacag dhan $9 oo lagu soo rogay dadka ka degaya amase ka dhoofay tanna waxa sababay sida ay la wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqaal ay heshay sheegayaan dhaqaalihii madaarka oo isbixin waayay hawada Soomaaliya oo ahayd mid ammaan ah in ka badan 30 sanadood ayna gacanta ku haysay hay'adda duulimaadyada adduunka ayaa haatan ah mid nabadgelyada ka caagan oo laba dhinac ay isku haystaan maamulkeed waxaana ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kala kulantay fashilkii ugu weynaa diriirtii dhinaca duulimaadyada iyadoo aan ilaa iyo hadda muuqan ifafaali lagaga gaadho xal iyo waanwaan ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin